magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya waxaa laga daafuray barnaamijka oolanka iyo abaalmarin bixinta howlihii la soo qabtay 2-8 Maarso ee haweenka soomaaliyeeda madashan waxaa ka qayb galay wasiirka ka tirsan xukuumadda federaalka soomaaliya saraakiil ciidan urada haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan munaasabadan waxaa abaalmarin lagu gudoonsiiyay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka soomaaliya saraakiil ciidan iyo haweenka soomaaliyeeda ayadoo goobta lagu soo bandhigay heesa ka turjumaya qiimaha haweenka soomaaliyeeda وزير كحيغانك وزارة هاوينكا يحقوق الإنسان كحكومة فدرالك سوماليا عبد حكيم جمع على آذنا يا كهل اللي قوبتا ما أنت مناسبة دينا هل كانوا حاسوقيني ماني حفلة دا دافوركا خصاب سن دافوركا أولنكا African Women Leadership Network سوماليا chapter دافوركا ما أنت وحكوكو وين هاي دافوركا أولنكا iyo abaalmarinta shaqadii weyneed balaarneed ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ay soo qabatay ee la abaalmarin doona dhamaan qof walba oo ka qayb qaatay ha ahaado hoggaamiyaha haweenka ha ahaadaan baahda saxaafadda ha ahaadaan taliyaasha ciidamada koofi caska taliyaasha booliska waxaa halkan marka maanta inoogu idlaan doona guddi waxaan halkan golaha sare ee awlanka ayaa maanta marka halkan barnaamijkiisa noogu furmaya launchingkiisa halkan inoogu hagaagi doonaa wasiirka haweenka iyo xuquuqda insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Qadiije Maxamed Diiriye ayaa faahfaahisay ahmiyadda iyo kaalinta haweenka ay ku leeyihiin dagaalka Al-Shabaab iyo sida ay ugu qayb qaadanayaan xoreynta deegaanada ay ku harsan yihiin Al-Shabaab. Hadkoodi waa shaqo ay qabteen laakiin abaalmarintu waa wax kale ay ku mutaysteen. Annaga waxaan galnay dagaalkii dib u xoreynta ee dalka ayaan qayb ka ahayn haddaan nahay wasaaradda haweenka doorkaas oo nagula shaqaynayeen hoggaamiyaasha haweenka sidaasi lamida kii kacdoonka muqdisho ayaa wasaarad ahaan galnay iyadoo haweenka ah hoggaamiyaasha nagula shaqaynayeen laakiin waxaa abaalmarinta loogu gartay waa ka duwan yihiin agaasimayaasha guud ee wasaaradaha agaasimayaasha waaxyaha wasaaradaha kale madax qaybeedyada qaar ma ahayn la taliyaasha qaar iyo officeriska kale sababta maxay tahay lacag annaga budget gaaran bixinayna ma jiraan waxyaabihii aan hiiraan kala degnay hir shabeelle wasiir dowladda wasaaradda amniga xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed cali xaga ayaa soo xiray madasha waxa uuna dul istaagay kaalinta muuqata ee haweenka soomaaliyeed ee ku aadan ka qayb qaadashada amaanka garawaagii waa gabagabo siyaasi darteed waxaan u baahannahay inaan iskaba raacino oo aynu ka sifayno dalka iyo dadkaba inta dhuumanaysa wax muuqda hadda ma jiraan laakiin inta dhuumaalaysanaysa ee doonaysa inay dhagarto ama dhagar u geysato shacabka soomaaliyeed inaad gurihiina ka soo saartaan waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaan ciidamada qalabka sida qaybaha kala duwan ee dalka dagaalada ka wada gobollada dalka u istaagay inay dalkooda iyo dadkooda ka badbaadiyaan cadowga khawaarijta iyo qeyrkii ciyaalo weerar iyo wixii la mid ah Safiya Ismaan Cabdulle Shabeelle TV Muqdisho